gaadiidka loo yaqaan tiguhu waa kuwo qaybo badan oo ka mid a magaalada burco u sahlay isu socodka dadka. Taasi waxay dhalisay inay bataan korodhka tigaha ka shaqaynaya gudaha magaalada burco, kuwaasi oo dhalinyaro fara badan ay ka faa'iidaystaan inay kala soo baxaan qowtal daruurigooda. Maamulaha gobolka Togdheer ee shirkadda Matco oo ka mid ah shirkadaha keena tigaha, Yaxya Cabdirisaaq, ayaa ka waramay hannaanka ay u iibiyaan tigaha. Halkan waxa weeye shirkadda Mat Motoris qaybteeda burco. Marka halkan waxaa jira adeegyo fara badan bay qabataa shirkaddu. Laantan burco waxay qabataa waa qaybta tigaha. Shirkaddu gobolka waxay kusoo kordhisay barnaamijyo shaqaabuur oo sida boorka xagga horeba idin ka muuqata barnaamij ilaahada shaqaabuur, kaasoo aan ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu. Barooya helo waxaanu samaynaa barnaamij ilaahada shaqaabuur ama maalgelin, qofka waxaanu ka sii qaadnaa 1,500, 1,000, 2,000. Waxaana dee ku xidhantahay waa damiinka uun, taasoo qofkii aanu sanad u qabanano isagiina wax kala soo baxayo. Shirkaddu waxay ka qaadatay horumarka gobolka. Marka la eega dee tigu waxay kusoo kordhiyeen horumar weyn oo hadday tahay xaggii isku xidhkii magaalada, isu socodkii dadweynaha. Waymka waxaa jira xaafado fara badan oo waayo waxaad ka garanaysaa horumarkay soo kordhiyeen. Xaafadaha tigaho ay u baxaan way ka qaalisan yihiin xaafadii kale, oo guryahoodii baa laysku haystaa, kiradii baa laysku haystaa. Marka waxaan leenahay bulshada ee gobolka Togdheer iyo dhammaan Soomaalilandba inay ka faa'iidaystaan barnaamijka shaqaabuurka. Kulli waa fursad kooban oo waxaanu dee baranje ku leenahay Ceeri Gaabo, Laascaanood, Buurame, meel walba waa laga bixiyaa barnaamijka shaqaabuur. Tigahan aan iibinaana waxaa la yidhahdaa waxay kaga duwan yihiin tigaha kale. Waa tiga lahaa Baajiya. Baajiya ninkii garanaya waa nin Talyaaniya oo kubadda ciyaari jiray 94. Bahashan midda kale waxaanu kaloo sameynaa, waxaanu racnaa alaab kaloo dheeraada oo isbeer baarkii, sida in qofka imka buuhood loo kala jooga meel miyo ka yar baxsan, si aanu qofkii marka baashi uga xumaato aanu ugu baahan alaabtii. Markiiba waxaanu raacnaa alaab isbeer baara. Inkasta oo tigaha lagaga cawdo dhibaatooyinka iyo shilalka badan ee ka dhaca gobolka, taliyaha ciidamada wadooyinka gobolka Togdheer oo ka hadlay khasaaraha shilalka ay geystaan tiguhu waxa uu sheegay inay yihiin kuwa ugu badan. Inta badanna waxaa sababa gaadiidka la yidhaaho bijaajka oo magaalada ku batay oo buux dhaafiyay oo aynu isloognahay xilligan waqtigan, haddii eebeedankeeda leeyahay sida ay ku yihiin suuqyada iyo istareerka magaalada, ayaa shilalka ugu badan ka yimaadaan. Go'aamo badan oo horaa laga soo saaray, go'aan guddi nabadgelyo laga soo saaray oo shaqaynayaa jira, haddii alla ka dhigo go'aamo kalena inaynu ku sii xoojinayno iyadaynu kaga hortagayno dhibka iyo shilalka bulshada, waynu ka samayn doonaa haddii ilaahay ka dhigo. Dadweynaha waxaanu haddii alla ka dhigo ka codsanaynaa gaadiidka sidii waxa weeyaan dhibaatadooda loo yarayn lahay, loo khafiifin lahay, in laga shaqeeyo. Iyo wanaagba labadaba wuu yeelanaya, shay kastana wuu leeyahay xumaan iyo wanaagba. Laakiin tiguu dee kolley dad xunna waa laga helayaa oo dee xumaanna way keenayaan, wanaagna way keenayaan. Haa, si fiican waana laga helayaa dowladdana weliba. Annagu waanu sheegnay, diyaarna waanu nahay imi kale inaanu kala shaqayno. Tig kasta tigta markana laga iibsado waxaanu ka reebnaa xog dhammaystiran, qofka iibsaday lambarkiisa, tigta lambarkeeda, caqaayad nambarkeedii, macluumaadkeedii oo dhan xilligu naga iibsaday. Markaa taasoo kale waa iisi, waanay fududahay, dowladdana waanu kala shaqayn karana. Oo for example oo kale, waxaa tigaha magaalada keena, shirkadaha tigaha magaalada keena waa 3 shirkadood. Markaa 3 shirkadood nimka marka shigil dhaco ama eksan dhaco kale, tigta inta badan number bay leedahay, numberkeedii baa la qoray. Tusaale ahaan, dee qolada ciidanka oo kale way noo iman karaan, tigta numberkeedii way noo sheegi karaan. Haddii marka aanu tigta iibinay, waxaan siin karnaa full information. Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.